السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كينا وحوكو سابسن يهي in conversation part 11 والشيكي سي قيبتي كويتبنات تايتل كي سوا do you have any children؟ موضوعي سوا do you have any children؟ وحرورة ملايضة انتا نسيقو ذكرين انكو حسوسيو هدي قال جنالك اتكو حسوبتاي فضلا ان سبسكرايب صار فيديو قنا لايك قري اوكي عشر كان سيقو ذكرين يا مركا مركا وروان دول مريا كدبنا وشرحا يا conversation part 11 Do you have any children? Ahmed, do you have any children? Yes. How many children do you have? I have two kids, a boy and a girl. What are their names? Ali and Asha. How old are they? Asha is 18 and Ali is 24. Are they in school? Asha is. She goes to college in Hargeisa and Ali works in Mogadishu. Where does Asha study? She studies English. Is she here now? No, she is at school. Okay, one sharha ya marka. Wada shakisi qibdi kawitumnaad. In mawdu'a ashar kanawa, do you have any children? Wax arura maledha. Ahmed. Do you have any children? Ahmed, wax caruur ah ma leedahay? Children waa caruur. Yes, ha. How many children do you have? Imisa caruur ah ayaad leedahay? How many children do you have? Imisa caruur ah ayaad leedahay? I have two kids. Waxaan leeyahay laba caruur ah. Kids iyo children waa isku micno. I have two kids. Waxaan leeyahay laba caruur ah. A boy and a girl. Will iyo gabar. What are their names? Maxaa la kala yiraahdaa magacyadooda? Magacyadooda maxaa la kala yiraahdaa? Ali and Asha. Waxaa la kala yiraahdaa Ali iyo Asha. How old are they? Imisa jir waaye ayaga? How old are they? Imisa jir waaye ayaga? Yacni both of them labadooda imisa jir waaye? Asha is 18. Asha waa 18 jir. And Ali is 24. Alina waa 24 jir. Yacni Asha waxay jirtaa 18 sano. Alina wuxuu jiraa 24 sano ayuu jiraa. Are they in school? School miyay dhigtaan? Asha is. Asha ayaa iskuul dhigato. Sorry. Asha is. Asha ayaa iskuul dhigato. She goes to college. Waxay aadaa ama waxay dhigataa college ku yaala in Hargeisa. Hargeisa. She goes to college in Hargeisa. Waxay aadaa ama ay dhigataa college ku yaala Hargeisa. And Ali works in Mogadishu. Alina wuxuu ka shaqeeyaa Muqdisho. What does Asha study? Asha maxay barataa? She studies English. Waxay barataa luqadda Ingiriiska. She studies. Waxay barataa ayada English. Luqadda Ingiriisiga. Is she here now? Hadda. Halkan miyay joogtaa? Is she here now? Hadda halkan miyay joogtaa? No, Maya. She is at school. Schoolka ayay joogtaa. She is at school. Waxay jirtaa schoolka. She is at school. Schoolka ayay jirtaa. Ama joogtaa. Aan ku celiyo mar kale. Conversation part 11. Wada sheekaysi qaybtii 12aad. Ciwaankiisa waa Do you have any children? Wax caruur ah ma leedahay? Okay. Sorry. And Ahmed. Do you have any children? Ahmed, wax caruur ah ma leedahay? Ahmed, do you have any children? Ahmed, wax caruur ah ma leedahay? Yes, ha. How many children do you have? Imisa caruur ah ayaad leedahay? I have two kids. Waxaan leeyahay laba caruur ah. Kids iyo children waa isku micno. Kids waa caruur. Children sidoo kale. I have two kids. Waxaan leeyahay laba caruur ah. A boy and a girl. Wiil iyo gabar. What are their names? Maxaa la kala yiraahdaa magacyadooda? What are their names? Magacyadooda maxaa la kala yiraahdaa? Yacni both of them labadooda. Labadooda maxaa la kala yiraahdaa magacyadooda? What are their names? Adoo dhahay oo kale, tell me their names. Magacyadooda ii sheeg oo kale waaye. What are their names? Maxaa la kala yiraahdaa magacyadooda? Ali and Asha. Waxaa la kala yiraahdaa Ali iyo Asha. Ali iyo Asha. Okay. How old are they? Imisa jir waaye ayaga? How old are they? Imisa jir waaye ayaga?
Asha is 18. Asha was 18 jir. And Ali is 24. Alina wa afrilabatin jir. Are they in school? School madiktan. Are they in school? School madiktan ayaga. Are they in school? Asha is. Asha ya school digato. She goes to college in Hargeisa. Waxay aada ama waxay digata college ku yaala Hargeisa. And Ali works in Mogadishu. Alina wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Muqdisho. Ama Muqdisho. What does Asha study? Asha maxay barataa? What does Asha study? She studies English. Waxay barataa luqadda Ingiliishka. Is she here now? Is she here now? Halkan miyay joogtaa hadda? Now waa hadda. Is she here? Here waa halkan. Is she here now? Hadda halkan miyay joogtaa? Now my she is at school. Iskuulka ayay joogtaa. Okay. Casharkeena halkan ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxay ila tahay in si fiican loo fahmay ama loo gartay. Waa inoo casharkeena xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.